بسم الله الرحمن الرحيم waxaan maanta halka isku maannano ah madaxdi mudanayaashii laga soo doortay noodistan ururkii waliba uu hoggaaminayay inaan ka jeedsano codkeena oo xanuunka badan aan ka dareenay ku saabsan heshiiska ay galeen walaalahan Soomaaliland iyo Ethiopia xanuunka asaga aad u noo saameeyay waan ka horjeednaa waan ka qoomameynaa waxaan leenahay heshiiska asaga heshiis jiro ma aha hana laga noqdo sababtan u leenana waxa kamid ah anaga qoys ahaan ama shakhsi ahaan ama wadani ahaan reenood sanadaan nahay weena qusaysa maxay leedahay 700 oo kun oo Soomaali qaxooti baan haynaa waxaan haynaa xariir weyn baan naga dhaxay Soomaali ganacsi han noqoto isku fur wada han noqoto waxa jira ururka argagixisada oo Soomaali ka imaada anaga in soo qoomeyo oo maanta dumeyna aan ku socon laanahay waxa soo dhan inay saameyn u yeelanayso ayaan filayna waqtigan uu heshiiskan asaga beenbeenta la sameeyo waa waqti xun oo loola jeedo jiritaanka Soomaalida inaysan soconin maxay waa waqti aan sidheeynay dawladda Soomaaliya kor ay u kacday aftiin inay leedahay waa waqti wadanka Soomaaliya lagu soo diray East Africa Community waa waqti laga qaaday cunuqbateen hubeed wadanka Soomaaliya waa waqti deemaha laga daayo wadanka Soomaaliya waa waqti anaga jinsiyadda Soomaali ama ummada Soomaaliyeed ama nasabka Soomaaliyeed aan lahayn fursad iyo iftiin baa ka dhashay dadka Soomaaliya waxaad maleeyneysaa cadawga horan jiray inuu soo noqday oo gadaal u celin rabo ummada Soomaaliyeed oo rabo qallaasay qowac inuu hadana meesha ka dhaliyo waxaan leenahay dawladda Itoobiya waad ku qaldantiin asaga arinta ayaga waxaan leenahay urjeedada aawadatiin waa ulujeedo xun mana ogolin anaga hadaan ahay dadka reer Noordistan mana inuu raacino arinta ayada waxaan farin u fureynaa baaq oo AU East African Community Leadership iyo ujeedada IGAD ku dafarin baan fureynaa waxaan leenahay unity waxaan leenahay ku diirinta ayada halaga noqdaan leenahay arinta ayada ka noqdaan kuwa heshiiska galeen oo Soomaalidu isku midalayaan ayagana waxaan leenahay Soomaali waxay tiraahdaa u shaada ninka ka qaadan kartaa loo diibta ninada qoon u lahayn ama aad u leejisid aad faasan tahay u shaada dhulkaada loo madiibo ninkan asaga waa nin aaminsan ummada Soomaaliyeed inuu biyo siiyo oo uu leeyahay wabiga Shabeelle iyo Juba anaga ay nisiina waa nin aaminsan ummada Noordistan Ribadaba inuu asaga biyo nasiyo waa nin aaminsan Djibouti inuu biyo siiyo waa nin aaminsan Egypt inuu biyo siiyo biyahana waa shayga aska ibni aadinka tubada danka xirta waxa ay wa dhamaaneysaa ninka asaga hadda fursad diiso waxa ay adiga ka ayteen arinta ayda Soomaalida waxaan leenahay arinta ayda ka noqda heshiiska manihin ma ogolin ka soo laabta Itoobiyana farin boo fareena abiye waxaan leenahay Soomaalida saas kuma dhaxeyso way soconaysaa horba oo soconaysaa arintan ayda maanta waxay fursad siinaysaa qoloyinka argagixisada radicalization far badan baa ka dhacaya maxay la waxyaalaha Soomaalida isku keeno waxa kamid ah waxaas ayda hadii hada in nimanka soo galaan dhulka asaga bari ka maalin wuxuu dhahay dagada aan sameystay ciidan aan ku ilaalsadaan u baahanahay dhul isyaan ciidan geysto ciidan buu keensanaya wax badan uu si bilaarsanaya ninka harag ku siiyo haraga hadduu shiilo dhulka haraga uu bilaarinaya asaga marka waxaan leenahay aad hal iskaga ilaali arrinta ayda waana ka soo horjeednaa waana ka qoomeynaa farina waxaan u fureynaa madaxweyneheena waliba Kenya waan fureynaa oo aan aaminsanahay arrimaha regional affairska inuu aad u aaminsan yahay oo aan leenahay ninkii taakulan xoog la geystay inay Soomaaliya lagu soo diro East Africa Community waa asaga waxaan leenahay talabada aan qaaday oo East Africa Community ay ku soo dartay Soomaaliya ayuu abiye gadaal u celinaya waxaan rabnaa inaad horistaagtid Soomaaliya gacan qabatid arrinta ayadana aad ka soo horjeesid baan leenahay intaas oo farinteena ayda waad mahadsantiin.